هيلابن إنك سبسكرايب تريدو سيها كان أول حريرنا وينا عيارها أسبوع عن سنة كان ياكو جولي سكرة قول أنت عياره بريمير ليغا ما محمد صلاح باكو جولي سكرة مركله ما أقول رأيك جولي سكرة ما هاري كين باكو جولي سكرة ما رومال اللي كاكو باق غادي كرا ما أبو ميون باق غادي كرا يي كلها تاي سنة كان أكو جولي سكرة عيارها قول أنت كوبك كان بريمير ليغا سنة كان محمد صلاح باق غادي وقدام بين عوا برنامج كين وين سو قارنيو ساداشا أي سمايان قوارض إنجليز كأسبوعا وحي ساداليان يا غادي هريالك يا تمليكو غادي ayan leedman oo ah qabiir england ayaa wuxuu saadiyay sanadkan man city inay difaacan doonto horyaalka premier league wuxuuna sheegay in city istaa ay qaadi doonto fa cup ka oo league ka kun ay qaadi doonto liverpool waxaanu sheegay jamluug inay qaadi doonto kooxda juventus sidoo kale ayan herbert qabiirka kale wuxuu leeyahay sanadkan man city horyaalku qaadi doonta liverpool waxay qaadi doonta league cup ku fa cup ku manchester baa qaadi doonta jamluugun waxa qaadi karto wuxuu leeyahay juventus sidoo kale sami mogbol oo saadaliyay sanadkan horyaalka cid qaadi karto wuxuu yiri liverpool wuxuu sheegay arsenal inay qaadi karto league cup ku tottenham inay qaadi karto fa cup ku wuxuu saadaliyay sanadkan juventus ay qaadi karto koobka horyaalada qaarada iyo champions league inay qaadi karto marka sanadkan saadaash ugu badan qabiiradu xitaa waxa saadaliyay in ilaado domenic king isna wuxuu saadaliyay juventus inay qaadi karto champions league sanadkan sidoo kale waxa saadaliyay matty row ma matty prlow wuxuu saadaliyay isaguna ay qaadi karto horyaalka sanadkan kooxda kubadda cagta juventus marka tirada ugu badan dhowr sideed khabar ama sagaal qubro ayaa saadaaliyay sanadkan Premier League cid uu guuleysan karto todoba qubro oo kamid waxay saadaaliyeen Man City inay qaadi karto hal qubro ama hal qabiir ayaa saadaaliyay inay qaadi karto kooxda kubadda cagta Liverpool inta kale City bay saadaaliyeen Champions League marka laga reebo laba qabiir oo City saadaaliyay waxa inta kale saadaaliyeen inay qaadi karto koobka kooxda kubadda cagta Juventus marka Juventus sanadkan waa loo saadaalinayaa